tuulada abaalay 16 kiiloomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya calanana ka taagan Ethiopia aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan ma garan karna sababta looga taagino ma garan karno sababta looga taagan 16 kiiloomitir iyo bar ay gudaha ku soo jirtaa nimankan waxa laga qabtay xodo wagle iyo dareerta inta ka dhaxaysa xagee meeshaas ma Lagos ma meeshaas Nigeria ma ku taala Soomaaliya ku taala Soomaaliya ku taala xuduudda Soomaaliya meesha runtan waa la garanaya war hal xishoodo in badan baan xishoonaynay hal xishoodo ciidamada sida sharci darrada u soo galaya xuduudaha wadankana ama gobolka anaga waan hadda mas'uulka ka nahay soo galayana indhaha kama qabsan doono hadii san naga xishoon madaxda gobolka ismaamulka dawladda deegaanka la xiriirteen oo arintan ma kala hadasheen hadii ay kala hadasheen samceeda ka yiraahdo waanu kala hadalnay halkan aan ku kulannay balad weyn nala tageen problem ka jirana waanu sheegnay weyna og yihiino hadda mid taagan kala hadasheen ma wali kala maan hadal Ethiopia la hadlay sarkaalka u jooga halkan in arintan wax laga qabto wali ma dhicin wax laga qabto ishuga marka sida Allah ugu talagalo noqon doona laakiin waxaan filayaa hadii aan sifa sharciye aysan nimankaasi aysan u noqon sida afduubka dadka mar walba loo handadaya ay ku wadaan waxay la tahay afduuba shaqay doono anaguna gacmaha ma laaba doono